don sadan. Hararsan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ويا دمان الصحابتا وانساقون يا دمان هستاینا دامیه اینا شرکرایی مان تبرامش کوکرولی های هلسورد واد دمان هلسورد وادو مان تبرامش که نه ادبو کوکرولی دلیل یارا بدن ما یه همیاره فیس بوک کف فعالان قوانه نمانت گیبیو دو حبسی واندو که اینا و حانتو سه اینا و حیین ایا حانتو سه اینا حال اینا شرکرایی سورد وادا سورد وادا waa soo qabanayna cadna soo horjeeday cid kastaba anigu waxaanu xilka u qaadnay umada Soomaaliyeed inaannu ki adeysanaha maartay dhigeen qabano ki dibanahaana dhageysano inoo shar garaya inoo shar garay maanta waxaan ka hadlayna kuma soo qorin barnaamijyada aan ku hadlayno salfadeedka farmaajo ee ku runaayeen inaanay soo dhawaan ka salaanta salfadeedka sakin iyo xaaladda geeska Afrika guud ahaan baynu ka hadlaynaa waxaad ogtihiin inta sanadka gudihiisa inuu farmaajo dhowr jeer taliyaasha ciidamada bedelay ha bedelo laakiin waxa uu muundhaamin dad in badan xil soo qabtay unbuu ku celcelinayaa xilki isagoo doonaya inuu kasbado dadka Soomaaliyeed ayaamahan waxaa jira dhalinyaro shidana sheerkooda taabta ku ligiin saas kooda gaarsiino dhalinyaro karbaashaya maan dhawayto nin baa iga xanaajiyey waxaasoo dhanna waxaa mas-uul ka ah ninkii aad baroon xarfo baroon xarfo intuu dhalinyarada yaryar ee caytamaya soo qabto inay caayaan dadka soomaalida reeraha soomaaliyeed gaar ahaan beesha direed waa wax aad looga xumaado laakiin anaa u dhigaya cashar kuwa yaryar ee meelaha jooga aniga cashar u dhigaya waayo anigu haddaan soo qaban lahaa may hadleen mana awoodaan ayagoo har joogay inay caytamaan mana awoodaan tusaalean siinaya dadku waxay leeyihiin hidde iyo dhaqan soo jireena iyo taariikhba dadku leeyihin soomaalida inoo sheer garay sheer noo taabta ku ligiin hidde iyo dhaqan soo jireena ayay leeyihiin qoraal kuma soo qorin ka raalli lahaada qoraal kuma soo qorin waa rabin aan qoraalka ku qoro marka waxaan sidii qoraalka daayo codkoon gaarsii marka waxaan ilaahay inoo sheer garay dhammaan dhalinyarada baan loota ciyaal yaryar oo maartay ayaga laftirkooda isirkooda ka dhuumanaya ayaa caayay ummad soomaaliyeed iyo dad soomaaliyeed anagu waxaanu leenaa dadka soomaaliyeed caynagama geeyaan gebigoodaba caddaan iyo madow iyo meel laxaad anagu meel laxaad baan caddaan iyo madow iyo meel laxaad baan leenahay waxaanu leenahay bantu ayaanu leenahay soomaali bantu baa jira ummadda soomaaliyeed ka mid ah dad waxaa jira cad cada oo caddaan ah dad meel laxaada jiro innaga innagu meel laxaad baynuna inoo sheer garaya saare xasan soo qabanaya bal barnaamijku inoo xisaaban u malayn نشر قرية
ah farmaajo jabuuti waa looga yeeray, waa loo yeeray awal ba nin loo yeero hawa loo yeeray, awal baa loo yeeri jiray. Ma aha min fikirkiisa iyo hadafkiisa meel ku tegaya ma ahayn. Inoo shargaraya, inoo shargaraya. Waxaan ognahay farmaajo dowladdiisa markay timid ilaa maanta waxa Ilaahay ku roonayo uu dal ku soo kordhiyey ilaa hadda ma hayno. Muqdisho waa nabad baa la yidhi, waa sax, Muqdisho waa nabad, laakiin waddanku Muqdisho keliya ma. Markii laga hadlayo koonfurta Soomaaliya, Muqdisho keliya ma. Kolley waxay dadaal soobiyaan, dad baa dadaal ku sheegaya, annagu waxay soobiyaan ma baabiinayno, ma odhanayno waxba may samayn. Waayo dekedii baa laga dhigi inay habeen maalin shaqayso, eraboodkii baa laga dhigi habeen maalin ay shaqeeyaan. Taa waa horumar ay gaadheen ummadda Soomaaliyeed, laakiin sida laga reebay farmaajada dowladdiisa ma ahayn sidaa iyo si kale. Wuxuu keenay farmaajo wax la aqalalaaso xag siyaasadeed buu ka dhex abuuray ummadda Soomaalida meel walbaba. Ummadihii kale nabadda ahaa sida Somaliland iyo Kenyan, Soomaalida Ethiopia, qalalaasooda ayaa ka mas-uula, ayaga ayaa ka mas-uula qalalaasahan ka dhacay Ethiopia. Waxaana ka dambeeyey dowladda farmaajo hogaaminaya sababtoo ah inay ummaddaas qabsato maxaa keenay in Soomaali la qaaday loo dhibay Ethiopia. Waxaa ka dambeeyay dowladda farmaajo ayaa ka dambeysa. Kii ka horreeya meesha xilka hayeena loo geynayay maamulka Soomaalida asagana ma ahayn nin wanaagsan, nin wuxuu ahaa u shaqeynaya gruub dabadhilifa oo cadaawada umahay cadaawadahay ummadda Soomaaliyeed siiba nimo kale Tigray. Tigray waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weyn, waa nimanka magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho oo keliya iskugu dhiibay hubka iska daa Soomaali kale. Magaalada Muqdisho waxaad ogtihiin inay hogaamiya kooxadyo fara badan ka jireen, intu waxay ka amar qaadanayeen maamulka Tigray asagoo dantiisa ahayd inay dhalalin ummad Soomaaliyeed. Waalaikum salaam, soo dhawaada dhammaan, waan soo qabanay inoo shar garaya. Waxaan ognahay, waxaanu joognay magaalada Muqdisho oo hogaamiyaasha Muqdisho joogi waagaas hubka wuxuu uga sii jiray garoonka Beledweyne ee Lambarkonta. Hadeeg waa Muqdisho gudaheeda intaan la gaadhin gobollada kale. Markii yimaadeen nimankii maxkamadda Islaamka waxay go'aansatay, uu maamulka Tigray go'aansaday inuu bataatanba wax Soomaali rabta laga saara meesha. Hadeeg maxkamadihii ummadda Soomaalida dhan ba jeclay ilaa Jabuuti ilaa iyo NFD Kenya ayaa looga yimid ummadda Soomaaliyeed lahaayeen. War maanteenu roon nahay, maanteenu dhan u badanay aanu gejinno, taana waa la ogyahay meeshay martay iyo dowladda xabashada dagaalkay ku soo qaaday muxaarada. Xabashada maaha, waa nimankeeda Tigray. Tigray maaha, waa Tigray. Maamulkaas oo cadaystay kala qaybinta ummadda Soomaalida geeska Afrika hadeeg ayaamahan waxaanu ka hadlaynay waxyaala hoos hoose ku saabsan isir wax la yidhaahdo. Isir baynu ka hadlaynay, laakiin taa isirka ah ma aha big deal, wax weyn ma aha. Dadku cid walba way wada dhalatay sida dariska loo yahay ayaa loo wada dhashay, sida dariska loo yahay ayaa loo wada dhashay. Hadda ogow, adigu haddaad af Soomaali ku hadlayso waxaa jira ku kula dhashay af Soomaali ku hadlaynin baa jira, mid adiga kula dhashay oo af Soomaali ku hadlaynin baa jira. Marka maxaad leedahay ka Soomaali ma aha, ma aha taa macna wax weyn ma keenayso, macnana ma keenayso adigoo kaliya unbay ku dhibaysaa, un cid kale dhibaysaana ma jirto. Ayaamahan waxaan doodaa in social media laga hadlayo wax leedahay oromo, oromo sidana oromo waa dad nala dhashay, waa dad Soomaaliyeed, laakiin lahjadu Soomaalidu ma aha af maxaatiri oo kaliya ma aha. Af Soomaaliga Soomaaliya looga hadlo waddanka xorta ah ayaa wuxuu yahay weliba koonfur oo keliya inta afka looga hadlo waa meerti af maymaya af maymay mesdati iyo maxaatiri weeye. Weliba waxaa jira lahjado aad u fara badan oo looga hadlo koonfurta Soomaaliyeed kuwa oon intuba mid raacsan inuu ka gooniya. Okay, dadka ayaamahan ka hadlay waxa la leeyahay isirka Soomaalida, isirka Soomaalida dadka la weydiinayana dadka og baa ka hadlay, annaga ka hadlayna isirka Soomaalida waayo ninkiisa Soomaali loo sheegi kara gacanta soo taaga maanta ku soo qabanaya, nin isa Soomaaliyeed ka sheekeynaya gacanta soo taagta inoo sheer garaya gacanta soo taago ninka isirka Soomaaliyeed aniga laga hadli kara waa inuu gacanta soo taagto. Waxaan u baahanahay qof ii kala dhigaya
إسرك الصومالي ده محدين وقعد سوى تاجو أقول ساقبته إنشر قرية إنشر قرية دلني يرى وحاجر أنت بدأ فك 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 معي أهل لوري سو كاير محدين ككيمديا وكواش واحد هذا أوجادين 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 بكواش أوجادين مع قبيل صومالي حلو والله أوجادين ميل بدقيهم ولا يقنا ده صومالي دوي حمان الله ما هيو دول كلا كيد دقيهم صومالي باله أوجادين شجيم ما دول كيد دقيهم دول صوماليات dad kay wax la qaban waa Soomaali aanu soo qabanaya anaga ana garab taagan hadii laga khaldan yahay hadii khaldan yihiin waan qabanayna hadii khaldan yihiin waan qabanayna aan dhamaan ino shar garay shar no taabta maanta waa dansan ma hagaad ku maqantiin artasku way maqan yihiin maanta muxuudina soo qab hello salaam aleikum waxaan jabaay انا عندي سوبر اكسن والله لا والله لا يا عمي قلت هيا هيا اضرب معاك يا عرب الهي من كل شيء كاري وحن كوري محيدينو وحاد كيف محيدينو ما دي مقشه هرتا ما دي مقشه واكو بقرا اسكدا ارامية صومالية دير هالكا اسكدك اي اوغادينك كينيا دقن قارسا يا كان دقحبور دقن مسكو افبا ها ما سي كوين اسقف هذا مردو على الوارث واحد لا تد اسقف ما كردون الصومال واسمت فري واحنا لا تد بجي ثورا هرتك انا برو لو كنت لا تد واحد اجرا عربي لفت جيت اسكو عربيين عربي عالم كله اوكي اسكو عربي اوكي اوكي عربي جمال عربي سوريات اسكو عربي ما اوكي وارن عربي قد بفر بدنيا ها اوكي مركات مركات تلاحظوا اوغادين مركات تلاحظوا دول كان اسم عامل كمركات كبحدو واحد قال لي سرح وين دول كادي هاي kaso bilow galgaduud gal hiiraan kaso bilow ilaad ka gaadhay meesha baar dheere umada degan way ka duwan yihiin afka ogaadeen ku hadlaan ayagaana gudaha Soomaalida ku dhex jira kuwe marka la oran karo waa Soomaali saxa horti fili en waxa jirta af Soomaali horti waa labo maxay maatri labada suuyan kala si jira wiil ma sadex tiba jira waa saddex wiil ya qaar ka badan maxay maatri suuyan walaalada cidood afsoomaal waa hal labada cidood ma ilaa hadii uu iska labaha marka dadka hada sheegaysi waa raaxweyn raaxweyn waxa ka hadsha afsoomaalada waa sax waa ku hadlaan maayda ku hadlaan anaga waxa ku hadlaa aniga waxa ku hadlaa maxaatri marka anagu ma dhigi karno raaxweyn afsoomaalada ku badan yahay ma dhigi karo adiga hadda muxidina ha arin baan isku ognayn waan kala dhaqaaqnay waxaan ku dhawaa walaal arin waxaan ku dhawaa waxaan ku dhawaa عارف انا اصلا اقول فري وشاكك واحد كان عندك كوري ودي دي لوكا صاحي كان كوري ودي دي هذا الكيفان هذا الكيفان هي اديكم هي وتري هي ما قرتي هي نين اورم ايمك هي هذه لاد اكس ما قلت ها نينك اورم ميلو جوجا وا هي داسون نينك اورم ميل كسو جوجا اسغنا هي كوليه فيري هرت والله ديس بدنا كل شيء هرت فيري هيا بدنا كل شيء هرت جيت كافر كل مكان هيا كل أن هيا ذي هذا هيا هاي ديس عالم كده واسع إن هاي فرتة دتكن أفريقيا كأ إن تد جن هاي أكله هذا عن فرتة كله بحال إيش شيء عن فرتة أريا فر بدان وسمارة من كتر الله إيش شيء ما قرأت هيا نبى عن فرتة يا غنوة تعلم هي أريا بدل ما كتر في السمارة جاه شهر يا رب يسوي سمارة وكذا نحن نقول في سمارة وأدو جي هاي مركب وحنكوري iyo maadaama afrikaan hay baari maadaama afrikaan hay baari dadka afrikaanka waa dad dirsa waa dad maartay ganacsi dhaxmara kara waxa marka waxa laga yaabaa in marti waxaan dhaxmaray mid kale aromada had ilaahay ku dhaarshay marka maanta dirtiraada waa aromo war awi la jiray adduunka dadka ugu xumaa okay maanta afrika dadka ugu xumaa haye tagaa soo ingaar ugu dhicmeen Soomaaliya la rimahayo okay mid baan ku sheegayaan aromada ku rimahayo xidina mid ka jirtaa maana dhawaytay raisul wasaaraha Djibouti waanin canfara waanin asalkiisa ka soo jeeda nima kale warsan geli oo harti daarooda ma dhima qasha ta soo kii maalay sanag tagay soo kii sanag tagay hadu tagayna de ehelkiisu tago ehelkiisa meesha waan warsan geliya okay xamad sanu xadinyo ninkaas waa nacafara cafar weeyaan waxaan ka bax niyo dir baa tahay Soomaali baa tahay ilaahay baa dir ka dhigay dirnaada ku qana aniga daarad baan ahay ilaahay baa dhigay ninkan keya degan waxaan soo xaqan okay oromaan hadda oromaa tooyay midka oromaan oromaan
labada kun iyo ayay sideed tobanka maanta lagu jiro adag ana meeste labada kun iyo ayay maanta sideed tobanka lagu jiro oramaan nahay inaan dhahno oy ha soomaalidu adaa tiraahdo oramaan nahay weemar waxba isu okay. sheegi weydi Maanta waan ku dhageysanaynaa. Maanta adiga fikirkaadan dhageysanaynaa. Waxaad nooga sheekaysaa taariikhda Soomaalida ilaa intaanu soo jirnay iyo wixii saldanadaha ay soo jiray iyo sidaan ahayn iyo ummadaan la jaanqaadi jirnay, bal nooga sheekee. Ni horta anigu horta waa laga badiyaa aniga taariikhda Axmed Soomaalida Guray waad maqashay. Laakiin Axmed Guray xilliguu dagaalamay waad ka warhaysaa. Soomaalidu xaggee joogtay? Maxaanu ahayn? Xaggeen deganayn? Horta niyo Soomaalidu anigu waxaan taariikh hayaa magaalada Har la yiraahdo in Axmed Guray xarun u ahayd, halkaas xarunteena ahayd. Sayidici oo kale inuu wax ku bartaa laga sheegay Sayidici, ninka Axmed Guray Allah naxariisto, inuu Sayidici arday ka tacday, arday inuu ka tababaray, arday inuu isku geystay xal ah, halka uu ka waabulay markii dambe uu ka dhigtay Sayidici inuu Har u ahayd xarun, inuu ahayd inuu xabashadan weeraray, inuu dib cayidin cusiyay, inuu nin geesi ahaa, in nin maartay geesi oo welibana sheekh caalim inuu ahaa. Geesi Soomaaliyeed buu ahaa kulli. Geesi Soomaaliyeed buu ahaa, welibana waxaa la ii sheegay inuu badbaadiyey Rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam, niman rabi inay qabrigiisa la baxaan, inuu hataa qayb ka qaatay baan maqlay oo weerara okay, halka ay ugu jooji. Axmed Guray waxaa sheegtay inuu qabriga Rasuulka u difaacay Allaahu subxanahu wa ta'aala oo ciidamo xoog u fara badan watay. Haa, taas maqan ugu xaqamaha yar ka maqlay, waa maqlay. Haddii maanta noqono inagu haddaynu nahay Soomaali, haddii xataa aan beelbeel usii kala baxan iskada guud ahaan markaynu Soomaali nahay, maanta awood miyaa leenahay aan ku duulo waddan kale oonu ku qabsanno oo aan wax ka difaacno? Maanaya innagu Soomaali haddaynu guud ahaan isku keentar annagu Soomaali haddii aan nahay maanta awood ma lihin aan waddan ku weerarno, laakiin wax awood waxaan leenahay aan dalkeena ku difaacno, dalkeena awood okay, ku difaacno okay, okay, okay. Okay, mid yar aan kugu daro, markii la yidhaahdo waagaasi dadku way yaraayeen, adiga maada jirin, awowgaa ma jirin, kii shanaad ma jirin, ilaa iyo kii tobnaad ma jirin, ma garad? Haa, kii tobnaad ma jirin. Maanta waxaad maqlaysaa iska daa xataa qabiilada maanta reerka kuwa Cali Yuusuf Cabdiile ka dhashay qabiilka Cali Yuusuf maba jirinba, waayo 10 oday bay ka tirsadaan ama 12 oday, 13 oday, ma garad? Waan gartay xooggii waagaas uu lahaa uu kula duulay dhulkan oo nimankan gaalada ku garaaya Axmed Guray yay ahaayeen dadka, bal nooga sheekee. Dadkaasuniyo waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed ahaayeen oo Soomaali ah. Meeday Soomaalida hadda waagaa jirtay maanta xaggeed ma wahayne? Way jirtaa, waa annagu dadku waa annaga, waa adiga iyo aniga iyo wixiin dhalay weeyaan, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen oo dhalinyaro ah oo arruusday, ma garatay? Dad Soomaaliyeed aniga may maqlaysaa, aniga maqlaysaa Maxidiinow. Haa, adigu jifadaada kaba soo qaada jifada aad kugu hooseysa imisaa ka tirsataa? Jifada ugu hooseysa niyo hadda marta ku bixiyo waxaan ka tirsadaa 8 waa ka tirsadaa. Okay, 8 odaygii 8aad 6 ku dhufo, waxaa laga yaabaa inuu jirin 200 300 sano ka hor ma jiro odaygaas. Haddaad ogtahay xilligii Sayidka waxaa laga joogaa maanta 4 awow, 100kii sano waa 4 awow weeye oo isku xiga, ama 120 sano waa 4 awow. Aniga awowgay awowgii baa wuxuu noolaa 80kii buu noolaa, aabbahay awowgii baa 80kii noolaa, kiisi kale wuxuu noolaa 60kii. Hadda aad aqli gala waxaad dhirtaa Axmed Guray ciidankiisa, Axmed Guray Soomaali ma ahayn, ciidankiisana Soomaali ma ahayn, okay, su'aal baa kuweydiinaya. Haddii taa iga jirto weydiin, tan iga jawaabtaa asalkii aan samayn dhigno. Axmed Guray ciidankiisa ma ahayn? Haa, waxay ahaayeen dad muslimiin ahaayeen, Soomaali oo kaliya ma ahayn. War muslimiin iga daa Axmed Guray ciidankiisa Soomaali ma ku jira mise kuma jirin? Canfar bay ahayd, orome ahay, geeska afrika waxa ka jira islaamka ahaayeen, war afrika iga daa waxa ka jira Soomaali ma ku jira Axmed Guray ciidankiisa mise kuma jira, laakiin waan yaran way ku jira Soomaali ma aha, ma samayn wuu ahaa Soomaali siga ma aha, laakiin waan yaran war aan yaran oo siga Soomaali ma harto wuu ahaa. Ha, harto soo dhigan Soomaali ma harto, ahaga dhin waxaan ka baqayaa mar dhaw tiraa Axmed Guray oo ma aha inaa dhalay ka soo dhawi oo taas aad uga baqayaa maya, markaa wuu ahaa Soomaali buu ahaa, nawad Soomaali buu ahaa, ciidanka uu tiri Soomaali buu ahaa dad yar oo har ah, har dad har har dad har degan ee carabta ah, dadkaas baa adigu u yimaaday
دادكاس ايوه waxay u ahaayeen safiiro ايوه isaga xukumaha hataa dad yar oo ايوه dirsado xagga carabta oo dirsado carabta markii baahato oo kale hataa carabi way ايوه caawin jiray ma garatay ايوه waa u iman jiray dadka هر ايوه halkaas ku koreen دادكو Soomaalida ان ahaayeen Soomaa سو كاد نكل يعني يرهد نكل يرهد ان محدين محدين وانا سو نقول تاريخ ده ان سومالي نك ما انت اسكس اسكدا ما جيرتي نك ما جيرتي وحو كابتر سامر كيو بطل لباتن اني كره هادلي نك غاسن وانا هي بيغاسن كو بيمال بيمال وحان كغارا كو يا لباتن اوغادين وا الى ميد نك اوغو بدي كو لاتن كو غارا وا دد لا غرانيه دلشودودي شلي دولكن وحا كجيري سلطنادو هداي تاي ادل هداي تاي ايفد ummadeena soomaalida abgaal nimanka abgaal ilaahay oo wuxuu ku dhashay barbaraagteed oo digaab daal dadkan waxaan ka guuray soomaalidu waxay ka guureen gudahan waqooyi ama somaliland saraag baa lagu wada dhashay dadkii marka waayay waxa dunida doonaysa deegaanka aqal ay xumaan tahay hadda aw ayo hadda aqal xumaan waxa doonaysa intaan lagu celiyo intaan doonaysa ma in lagu celiyo ma doonayno والله انا دونته بالله والله والله لو قعدين كرمي هذا انا ما سوق حيت سكودي هذا سوق ايوه حيت اوكي اوكي مبدا نكون شغال يا مبدا نكون شغال يا نقل الى هذين انا مبدا اقول وحيد لو هذا النقاش اللي دقي انت انا ما يسرقش وهلي سي مبدا نكون ايه وهلي هذا كمان انا وهلي سي هذا الغرب ايه خاصه ما انا قاعد وحا ايه ويو ولا دولكم انا اسكل اوي او اوي لا شيء لا تنعد با كو دشاي دول ان ايه كتي معها دول يا اورما كودي اي قاعده كرت معها ايه اورما مد كان هلكاس 6 بلود با دمر وزاره او حدي 6 بلود اورما دغه هاي سو قاده وان اسك دفاعي كرا 6 ايه بلود ما انت مركو سنه وانا وقت جه قناه هيا ويلي مانن مقل دقال فول كفولا او دعيو ما مقشا تاني فري تان وي وتشا هيا ديسنو وتشا ما هو مره بس هيا سوق هذا ما بيتال كريس تان جي دي يقصو اوكي ورفت يعني تشتي يقصو ورفت تان جي نو يلان ما انت تكري هيا اي غانت كو وحي لو وريغانا دحان دحا ادان دي وين اونك انا كدي وين ميسلان ميشي waxaan iska waxaan intaan waan اوكي difaacay اوكي lixda brooda ka اوكي hadlay mid baan ku sheegaya lixda brooda ka هيا hadlay waan samri waan difaacay هيا dhulkayga ormo هيا weerari mahay laakiin difaacaysan ugu tiri dhulkayga هيا markii soo warartay waan iska codid intaan iska celin karo waan هيا iska hor wacan soomaaliya ahay baan dhihi waan iska هيا qaarin ilaahayna qur-aanka هيا waa akhrisan ilaahayna waa isku ما xumi شاء الله in lixda اوكي brood iga dhammaatay lixda brood maalinta iga هيا dhammaato ormada هيا gaalada ah هيا ilaa cawaanta اوكي maalinta مين lixda مقشع brood dhammaato itoobiyo هذا حكم غرام هاين ميسو دقيت انا ميسو هيا حكم غرام هاين ميسو اما دبي با قبن اما تكرا با قبن الله والله اكبر يا انا هيا با قبن مت هيا قبت لا انا مت كعمال لا شقين دون هذو يديره هذو اوكي اتوبيا ما قدر دمست با هاين غرام انا هيا بسو ما دم اسكت ورك اسكت غرام دمين ورك اسكت دمين مش تعيد دونتا جاري ورك وانا اسكت دمين دي ان ما انا ارك تانجي اورما انتو سو دولي قبر دهر بربورينيا غدي بربورينيا oo socda laakiin waxaanu aragnay ta waagi tigreegu joogay inay xata Soomaaliya galan muqdisho burburiyeen caasimadda Soomaaliyeed ee adigu aad lahayd caasimadaada xarta ku ahayd ayay tageen oo burburiyeen kuwa ay ku naad kala jacash kuwa waagi kuwan mikir cili haye haye saadiga haye yaaga ninki la okay ninki la shaqeynaya taageeray saadiga oo ololeeyay leh Cabdi Ilaahay lama xirin oo soo noqon صادق انك لا شقينه والله ما مد نكدي والله هذا وباشالا تاجريه والله وباشالا يا كودي ما خلص مدمن وانت ضبط هذا بري وانت خلص بتاع بيودي دارت خدوي هيا يا خلص بيودي انت ملص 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 وقتك انك لكن عبد الحلوه في عني هي وحوت هيا ان ارسلها ميل هيا مش كده جني هي هيا ان عصبات قبا عندنا وحميرين محكمه لما صار ان هذا واحد دعوه كقالين ما نعرف مين محمود عبد الحر ما وين ما انا عرق ما قرت هيا هيا دي هي محيط هذا عبد الى تهم اوكي وحنين وين ما اوكي محمود عبد كوش اوكي اوكي بدنا كريم ايامها وحاد ودا ولا ايد بلارن ما ودا هذا تصير حتى حتى رير هان ciidamada ni booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu hayaan ee Ethiopia dhisay ayaa waxaad ka dhigtay ciidan reer ciidan reer baa mise ciidan Soomaaliyeed waa ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia waa ciidan Soomaaliyeed weeyeen ciidan reer ma aha laakiin markii la waa ogaadeen la dhigay dadku muntiga soo dhigo ma taxta qaar dhigay walaa walaa yaa walaa waan yaa ku hantay walaa waxaan ugu hantay markii la yiri ciidanka hala burburiyo markuu yiri Cabdullaahi hadana daawanayo Cabdullaahi markuu yiri ciidanka hala burburiyo markaa hada Cabdullaahi daawanayo Cabdullaahi am Hussein markuu daawanayo hadana uu daawanayo wuxuu yiri ciidanka hala burburiyo ciidanka markuu yiri waa ciidanka hala burburin hayo waa ciidan ogaadeen baa ilay siyaasana uu yiri markaa
marka ninna wuxuu inuu burburiyo, anigana waan ayaa difaacaya. Difaacaas bay ahayd mooyaane ciidanka, nin walbaa ku jira, saraakiil walbaa ku ayaa jirta, laakiin hadda ciidanka dowlad deegaanka Soomaaliya Ethiopia, ciidamada ayaa Ethiopia ka mid yihiin ee oromada, sida ayaa oromada oo kale, sida Tigray oo kale, sida ayaa canfarta oo kale, ma garatay? ayaa waxaad ii marka sheegtaa, ciidan deegaan mooyaane waxaad ii sheegtaa saddex nin oo safiir ah waxaa jiray walaalo ah oo saddex waddan safiir u ahaa. Saddexdaa nin ma haysaa taariikhdooda oo Soomaali weliba? ma hayo ma hayo ma hayo saddex nin bay ahaayeen, saddexduba sabroon bay ahaayeen. haye safiirka Soomaaliya u fadhiya Ruushka nin sabroon u ahaa, haye walaalkii safiirka u fadhiya Itoobiya Maraykanku ahaa, haye walaalkii wuxuu ahaa safiirka Jabuuti u fadhiya Faransiiska. haye saddexdaa ninba hal walaale ahayn oo isku aabba waa lahay. Hadda Google ka raadi. Hadi waa saxda marka maxaa macnaha hadda okay. Anigu keentay saddex nin aan maxaa adigu waxa macnaha hadda anigu keentay adigu tahay. Okay, adigu adiga laftirkaaga adoo xataa magac Soomaaliyeed biskada magac Soomaaliyeed ba ku hadal. Maanta reeraha Soomaalida tahay waxa ku ag degan waa Soomaali kale oo walaalaha ah. Dadkan ku ag degan ee oromada ah maxaa kuu keenay? Maxaa idin ka dhexay? Oromo waxaa naga dhexiyay, xad baa naga dhexiyay oromo walaal, oromo naga xad baa naga dhexiyay. Xadka ka hor, xadka ka hor, xadka ka hor maxaa isku keenay? Oo maxaa xadka meesha maxaa idin wada keenay kulligiin? Maanaga ha xad meesha ilaahay baa wada keenay. Maxaanu keenay? Maxaa tahay ilaahay baa wada keenay? Ilaahay baa abuuray afkaan baa nahay. Mid yar habeen, mid yar wal inta qasina wal mid firi qofka bini aadanka dhiso, qofka bini aadanka looma dooran karo, marku dhalanayna ma dooran karo, meesha ku dhalanayna ma dooran karo, labada horta ma dooran karo. qofka bil aadanka ilaahay abuuray laba arimo ma dooran karo, xilligu dhalanaya ma dooran karo, xilligaasaan dhalanaya ma dhihi karo, meesha uu ku dhalanaya ma dooran karo, meeshu ilaahay qadaray inbaad ku dhalan, ma garatay? Taa horta okay maxuduna mid yaro isha dhawita caytamayo oramaha iyo adiga waa isku ogtihiin iyo adiga laftirkaaga waa isku ogtihiin. Hordaa waa hawaare waa hawaare ma ninkiga ninka oromka weyd uma wada hawaare taa soo sheer garay ki yara iminka gudwad hadu soo sheer garay de hadu ya kala ma bisda iminka soo sheer garay kiin caayay oromada aha iyo adigu isku ogtiin salaadi kala garanaya marka ismiye kinni indhaha fikra u aragtaa ismiye kinni ninka oromka ah mid ka yaa ilaahay ku dhashay inta ka carrasan haye yaanu ku cararnay okay yaanu ku cararnay inta ka cararnay noo sheeg yaanu ku cararnay waxaad ka cararnay waayo balaa inuu ku faalaneysa waxaad ka cararnaysan wax kale ma ahee toos inaad ka cararnaysan Soomaali baa tiin oromaha ku urdina dirba tiin anagana waxaan dhashay doonbiro diraad dhigayso doonbiro diraad baa anagana dhashay okay okay soo ognahay ninka la yiraahdo xudinow dibka iniga daaya anagoo dir ah oromada adawada ku wadan iska daaya difaaca nala gala wanaag iyo walaaltinimo wax hadalka noo gogo hadaf okay anagoo dir ah adu waxa sheegtaa inay doonbiro diraad ku dhashay haddii aan anaga Soomaalnimada ka cararno yaa Soomaali noqonay? Macnaheedu ii sheeg dadka Soomaalida haddii waxa noqon ma maxaa tiri subhaan guusa culi aan kulayahay marka Soomaali war oromada iniga daa maxaa kulayahay yana baabiina hadda tusaale aan ku siinayaa Facebookyada markii laga hadlayo dhalinyaradu waxay dhahaan rehebel waa langaab iyo rehebel waa langaab. Haddii la yidhaahdo geyiga Soomaalida koonfur markii la yidhaho Soomaaliya gobolka ugu dadka badan waa gobolka Banaadir oo caasimadda ku taallo. Gobolka labaad ee ugu dadka badan waa gobolka Shabeellaha Hoose, wuxuu ka dadbadan yahay maamulka Jubbaland. Inta Soomaaliya degan isku wada dar ciddahiinba xataa biyomaalka degan ku dar sugbal ninkiladxudinow okay markii la yidhaahdo maam gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ka dadbadan yahay maamulka Jubbaland, hadda been maaha, tirakoobkiisu waad helaysaa. Mareexaan ogaadeen xataa anigoo gaadsan ugu daro gada iyo meelaha degan iyo jubbooyinka ummadanka biyomaalka kale soo raaci digiliso waxaa degan oo dhan waxaa ka badan inta gobolka Shabeellaha Hoose degan oo majoritigooda iyo dir hadday noqoto Jiido, nimanka laado Tunni, Quraanyo iyo Biyomaal. Markii la yidhaahdo Soomaalida saddexda xorta maanta Jabuuti iyo Soomaaliland halkaa dhigdir baa haysta. Soomaalida koonfurna markii la joogo waxaanu ku qaybsannaa afar baynu ku qaybsannaa, haddaanu dir ahay
waan kaaga xid badna, waan kaaga xildhibaana badana, soomaaliga laandheeraha waayo. Soomaaliga laandheeraha sheegan kara waa kuwa. Waan dhammaystay. Soomaaliga laandheeraha sheegan kara waa kuma. Ninka inta haysta markuu laangaab noqdo. Warni horta dhiiso, horta ni aan ku waram, horta waad rayotay horyada ka kac. Horyada qofka bilaalayka markuu rayoona waxa fiican inuu seexdo. Horta riyada waxa ka horreysa bisar hurda ka horreysa. Waad rayoonaysaa. Soomaaliya maxamed xilal uga noqon laadahay. Haddii aad ugu badan tahay, haddii aad barlaan badan tahay, maxamed inuu noqon tahay. Maxaad jawaabteedaada? Rag badan baa sida aaminsan, laakiin anaa jawaab saafiya siinaya. Haye. Tiri, maxaad aan lama sidigso. inoo sheeg garay barnaamijka dadkan maxaa ahaayeen barnaamijku kuliya inoo sheeg garay maxaad u noqon weyday 22 sano aanaa la ii soo dhaanteenayay mar wax hadda ka dambeysay aniga hawiyi baa ku gudiibayna dhaantada haye ma garan haye haye geed jirtay maxaad madaxweyne Soomaali ugu noqon weyday haddaad u baahan tahay mid kale Soomaaliland Soomaali ku tahay qayb dhan baan kulayahay Sool iyo Sineeg baan kulayahay halka iga dhig bunnaan anaa ii go'an tahay bunnaan cidnayna ma laha haye Jubbaland maanta anaa xatarada u haya oo ku dhaanteenaya NFD ana ku dhaanteenaya tigtigay ana ku sanay 30 sano ana yidhinay marka hadii xagee jirtay wotnaay okay nawad waxay xagee jirtay ma dhameysatay ha harta dawladda Soomaaliya qaynuunkeedan kuu sheego waxay ku dhisantaa dhamaan kuu sheegaya ha ii sheegin maxaa u noqon weydan ku tiri hay harta nin baa haydii aan kuu sheegay suu noqon weydan madaxweyne aniga deega suu maxaan ka soo yimid sharci aanu ku wadaa ana qowliga sharci ku wadaa waxaan ku wadaa waxaan ku wadaa Soomaali aanu ku wadaa xilal dil ugu noqon way wasiil goob waxaan deen ku sheego dawladdu saddex bay ka koobanta waa garsoorka fulinta iyo sharci dejinta adiga oo nin daarooda iyo ninka hawiye waxaa la idin raaciyay fulinti hada eg labadiinna maxaa laga noqon waayaa kuuri daa dhamaysay warka waxaan sharci ku wadiin taa igu daa inuu ugu dayin war waxaan ku wadiin madax meel la saafiri adigu madax meel la saar meel ka tarasay ma jirto okay yaani madaxweyne ku noqon waydi fulinta lagu raaciyay iyo anaa waxa la raaciyay maxkamadda iyo anaa xubaan gooyay iga daa ku sharci warka naga suuq warka naga suuq warka naga suuq farmaacan anaga meesha keenay say u noqon weydan ku sheegaya dhageyso aad ma hadal noqon weydi farmaacan dad ka dhiso farmaacan waa dad aan aan ma hadal aan noqon weydi ma si aadan kuula hadlaya moqta had walaan waxa ila gashay sharci la tiri waxa ila gashay sharci aan sharci noqon weydi ku sheegaya gudubi ma aan ku sheegaya oo tahay wadanka sala loo qabsan kuma dhihin okay awood wadanka sala loo qabsan ku tahay adiga hadaan hadda hawiya saddex jeer fi saddex jeer isku xogta hawiya noqday adin ma noqon weydi waxaan noqon waayay waxaan u noqon waayay haddaa noqdo shan xil oo madaxweynaha ka sarreeyaan waaya mkuu sheega madaxweynaha waxaad ka soomaaliya daarood hawiyaad ku haysta daarood maqa xildhibaan beelayn dowladda farmaajada dooranayay de walaalaas maqallo farmaajo markii la dooranayay nin daarooda meesha ma joogin raggii dooranayay raggii haya guddiga raggii codka bixinayay kulli dirbay ahaayeen daarooda wuxuu lahaa waxa ahayd 16 kursi 54 cabdiwali gaas bay siiyeen cabara gaas bay siiyeen 4 oo mareexaana waxay siiyeen farmaajo hal cod iyo kii la siiyo la lumay labada cod waxay ku lumeen sikri oo layla kasa ah daaroodka codka siiyo soo baxay ee farmaajo meesha keen noo sheeg okay yaa markii soomaali madaxweyne ka ah haddaa soomaaliya u badan tahay haddaa baarlamaan u badantahay haddaa dadku u badan tahay inaad waxaa tahay laangaab yar baa tahay maalintuu diiday inuu iscasilo ninkii u yeedhay ee yidhi waddanka kama bixi kartid adii wasiirada ilaa idin baaro ama cali daahir baa waa nin dir waxa reer guud qaranka maxkamadda sare waddanka ana haya mid maqashaa farmaajo hadduu khaldamo waa la xiraya waayo waxa ka sarreeya xeer ilaalinta weliga la gaabtay weliga maxkamad iyo waxa maxaad ku askari madanka ma bixi waxa ku qadbi bal aqal xumaan
madaxweynihii dhanna ee caalamka laga aqoonsanaa ee ugu mid sarreeyey maqashaa horta aan kula mid maqashaa maqashaa markaas mid waxyaabihii maqashaa horeysa codan mid ka bixi maqashaa kartay iyo uu su baaraya su'aal baan iyo ku weydiinaya tirin hadda iga sheeganaysa hal su'aal baan ku weydiinaya ee Switzerland soo waddanka ugu dhaqaale badan ee adduunka may maaha Switzerland waddanka ugu dhaqaale badan adduunka okay soo waddanka qaramada midoobay Yurub ay ka fadhida maaha qaramada ha midoobay ha madaxweyne ma leh ra'iisul wasaare ma leh yaa maamul waddanka hadda qoonab isku maamulaan sharci bay leeyihiin kolley isku maamulaan ma jira tasuul ba jira hadaba qaynuunka haddaa taqaano waddanka waxaa ka sarreeya madaxweynaha waxaa ka sarreysa xeer ilaalinta iyo maxkamadda sare labadaas hadduu khalad galo way soo qaban karaan laakiin asagu ma soo qaban karo dacwadna kuma oogi karo haye inaa yarana firi halkan labadaas waxaan gaaban ku dhig waxaan ku wadiri anigu ku wadiin dambi baara ku dhig okay maxkamadda ninku soo wadiin firi ninku firi ku wadiin baarana ku wadiin taadan ku raaya okay taadan ku raaya waxaan ku wadiin adiga maxaa u noqon weyday laga yaabaa adiga madaxweyne ka noqoto Soomaaliya ma dhici doonta harta su'aashaas aan taadan ku wadiin yahay sugbal harta hadaan ka noqdo way hagaagi lahayd Soomaa hadaan ka noqdo mid baan ku sheegaya maanta markii la hadlo dawladda hadduu hawiye yahay iyo hadduu daarood yahay tii Soomaaliyeedan wada lahayn ee siyaad barre mooyeen oo wiilba siyaad barre aan anagu taageernay maxay xamar u dhaafilaad waran ku miyada fiinaar war dadkan digi soo wadan digi war in ma yar aan ninkan kala bixiyay ninkan dirta ninkan la bixiyay ana daarood aan ninkan wada dir okay mid baan ku sheegay Soomaaliya maxay mid xiroog noqon weydii wixii ugu wareeray ma taqaana sharciga sharciga wadanka waxa soo saaray shaqo kala soo kaxay wadanka kuma wadin dadka la gacanta soo taagtay waa soo qabanay Soomaaliya saddex awood bay leedahay waa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaanka waxa soo dhan ma jiraan gudoomiyaha tiri ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynihii adigu maxaa labada mid noqon wadi maxaa ku jiri ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaaraha ma soo dartaa doon darush fi maada madaxweynaha maadu xuquuq leeyahay madaxweynaha inuu keenay u diray waxa u diray baarlamaanka hadda eeg haye baarlamaanka la soo doorto xataa ragga eeg baarlamaanka laftiisa ragga fadhiya ku xigeenadooda ma kala dhacaan baarlamaanka gudoomiyaha koobaad labaad iyo saddexaad kulli doorashay ku yimaadaan saddexduba doorashay ku yimaadaan ninka ku xiga gudoomiyaha baarlamaanka xigeenkiisa ma lama hadli kara xataa waayo waa saddex gudoomiye oo siman intuba doorashay ku yimaadeen waana daawanaysa adiga okay madaxweynuhu firi maxaa hal su'aal weyn waxaan kugu soo celin lahaa hadda Soomaaliya maxay dir haday ugu badan tahay maxay dir madaxweyne uga naqan weyday waa su'aal iga jawaab taxumna ka wanaagsan baan haysanaa horta waddanka ayaa maamula waran maamul ku weydiinaya waddanka ayaa kala qabta waddanka su'aal baan weydiin su'aasha la hadduu garamaraya su'aasha ku weydiin waxa weeyo war Soomaaliya maxay madaxweyne uga naqan laadahay madaxweyne ma laga yaabaa 100 sano dambe wanaagsan baan hayaa 100 sano oo dambe waxaan sharaxay dumalayaa waxaan dira inuu Soomaali madaxweyne ka noqdo hadayba ka noqono Soomaali ma jiraysa oo Soomaali jirta nasha madaxweyne ka noqon adu ila su'aasha tu qallafsan baa wadaa tu qallafsan ma ku dhiibayaa dawladda laga noqonayo madaxweynaha keen adigu kaas car dhaqaaji dawladda madaxweynaha laga noqonayo sheegayso bal keen wataase adigu waxaan ku wadiyaa hal su'aal weyn adigu iska daa warkaas anu madaxweyne ka noqon anu mid baan ku sheegay inaad dir tahay inaad minority Soomaaliya ku tahay in gobolada meesha meel walba inaad minority ku tahay dad yar inaad tahay in lagu xukumo mooyo inaad xukumi karin baan u aaminsanahay okay marka ayar dadka dhaqmiyo marka gacanta lagu qabto inaad gacanta soo gasho maxay tusaalan ku siinaya markii waddanka burburay iska daa hoggaamiyashii wadaadadii inaad goodane wuxuu ka talinayay dhuusamre bilaak ismaayo nin daaroodana ma ahayn nin hawiyaan nin raxweyna ma ahayn ninka maanta shisheeyaha loo soo kaxaysayn waa nin dira soo moogid dagaalamaya adugu inaad kenyati keento ood mar kenya kaba ha u soo qaado inaad mar etoobiya daba socoto meel nolol keligaa ma taagnaan karin la soomaaliland way tagtay way taaganta jabuuti way tagtay soomaaliya dadteeda haddaan anugu wada u soconaysaa war soomaaliland waayo soomaaliland waayo xagaad ka dhigtaa soomaaliya yaa soomaaliland dira sori kana yaale sori sana ka dhigtaa ma kulada baqad ma kulada degdeg ma kulada degdeg shaq walaal saarad yaale aynaba yaale ya ana daara askare daara baale dhumaanta askare yaa dega yaa diga daana yaa dega dhumaanta dega arumada dega dhumaanta dega aku oga ma xaruntii habar jacalaa tiri dhumaanta dega tii waxa way dhacdaade dhumaanta askare ayuu dhumaanta askare waxa tiri soo qoonaya sanagna tuulooyin baa ka tagtay siyaad baran degma ka dhigay baran iyo laaskare laba tuulo baran iyo laaskare oo laamiyana malaha waana laba tuulo sanagna degmooyin ka dhigay laakiin gobolka sanag majority si saaq baskale
لا تعود يا دي لا تعود لا سامعنا دول بعدها دقة كم دي إن ماشي دكتور مقبول على تعود كده كده دقمة ده عينا بعبرش على دكتور هو قبل كسول ولا تعود يا دي كوني واحد قبل أنا عاد أيوه حدك في خشين إني ما كل يده هذا أيه أنا غير دكتور أنا الصومالي ساقط ولقى ما دفنك منه كوني يشتري كسو هذا رم من كل دكتور شيء أنا ساقط أنا يا والله أوكي أوكي أكلمك إيجا صح ورني إيجا والله ورني يعني صومالي صومالي حديقة ولقى ورني ما دفنك إثيوبيا كوني إثيوبيا أحمد شداد غبصة اللي يدي أحمد شداد غبصة سو كي حد ميقو يريه إمي سو يريه إمي ساعة قدر يريه ما شرط يا مدحنا كانيو هلك انا هلك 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 انا مركا انيو يري مدح ولا الله يري واحد ولا واحد شبي مكيرة سو كان سو وي يعني سو كان لي يلا اوكي سو حط سكرت على هذا ولا تبي واحد تكبره فيري يرى فيري هلك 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 سقوط سكرت هذا محور محور محق هذا قول لي يا كان هاندر انا عاير مسكين يربط هاي او قعان فيري دد كلام سوق ولا لا دد كلام سوق ولا دد كلام